Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to English with Susman official channel again and again. Conversation wada sheekaysi. As you know, sida dugsoon tahay, our racing generation, jiilka naga soo kici tamayo like waxay ka helaan ama jecel yihiin goobin abroad aaditaanka dibadda. To your point of view, shakhsi aragtiyaadkaada, which is better for you? Midday adiga ku fiican to stay in inaad joogto your mother country, wadankaaga hooyo, or to go abroad ama inaad dibadda aado? In my opinion, anigu ra'yigayga, it's better for me, waxaa ii fiican to go in aan aado abroad dibadda. Because maxaa yeelay, if I go abroad, haddii aan aado dibadda, I shall get, waxaan heli doonaa a good life, nolol fiican, a job with good salary, shaqo mushaar fiican leh, an education with high quality, iyo waxbarasho tayo sare leh. I'm afraid waxaan ka baqayaa to disagree inaan kugu khilaafo ama aan kugu raacin to your opinion ra'yigaaga. Because maxaa yeelay, you believe in a wrong idea, fikrad khaldan ayaad aaminsan tahay ama rumaysan tahay. And you are exaggerating, waxaadna bunbuninaysaa something wax which is incredible aanan caqliga lahayn. Honestly speaking, sida daacadda marka loo hadlo, if you go abroad, haddii aad aado dibadda, you will be, waxaad noqon doontaa a refugee qaxooti. You will be in a feeding center, waxaad ku sugnaa doontaa xerada quudinta. You will be a person, waxaad noqon doontaa ruux ama qof with no dignity aan sharaf lahayn. And you will live, waxaadna ku noolaa doontaa by begging, tuugsi ama tuugsasho. Conversation wada sheekaysi. As you know, sida dugsoon tahay, our racing generation, jiilka naga soo baxayo, like waxay ka helaan ama ay jecel yihiin goobin abroad aaditaanka dibadda. To your point of view, shakhsi aragtiyaadkaada, which is better for you to stay, midday adiga kuu fiican inaad joogto in your mother country, dalkaaga hooyo, or to go abroad ama inaad dibadda aado? In my opinion, anigu ra'yigayga, it's better for me, waxaa ii fiican to go inaan aado abroad dibadda. Because maxaa yeelay, if I go abroad, haddii aan dibadda aado, I shall get, waxaan heli doonaa good life, nolol fiican, a job with good salary, mushaar shaqo fiican leh, an education with high quality, iyo waxbarasho tayo sare leh. I'm afraid waxaan ka cabsanayaa to disagree inaan kugu khilaafo ama aanan kugu raacin to your opinion ra'yigaaga. Because maxaa yeelay, you believe in, waxaad rumaysan tahay a wrong idea, fikrad khalad ah. And you are exaggerating, waxaadna bunbuninaysaa something wax which is incredible aanan caqliga lahayn, macquul ahayn. Honestly speaking, sida daacadda marka loo hadlo, if you go, haddii aad aado abroad dibadda, you will be, waxaad noqon doontaa a refugee qaxooti. You will be in a feeding center, xerada quudinta ayaad ku sugnaa doontaa. You will be a person, waxaad noqon doontaa qof with no dignity aanan sharaf lahayn. And you will live by begging, waxaadna ku noolaa doontaa tuugsi. So now improve your pronunciation. Conversation. As you know, our racing generation like going abroad. To your point of view, which is better for you to stay in your mother country or to go abroad? In my opinion, it's better for me to go abroad because if I go abroad, I shall get good life, a job with good salary, and education with high quality. I'm afraid to disagree to your opinion because you believe in a wrong idea and you're exaggerating something which is incredible. Honestly speaking, if you go abroad, you will be a refugee. You will be in a feeding center. You will be a person with no dignity and you will live by begging. Thanks.